مسؤولين كلا دوانو كتسن حشبي جمعارد كوطني وسجلات كو قبطي حفيزكو جمجالد هرجيسا أي واحد عن باريين ما يرك عاصمة هرجيسا حلمان حسن شهر أو كم إذا حلمان هذا قلها الدجان كعاصمة هرجيسا يصير أكله وسيري وسيرو كحجنا كتسن حكومة السوماليان كواسيو أو كؤديي مسؤولين تاسي كلا دوان إن حفيز هذا وكل يهاي حشبي جمعارد كوطني دجموين كقار كم إذا حافظها مجالد هرجيسا أي دليلي ugu qaybinaya lacag si ay uga bedelaan calanka astaanta waa xisbiga mucaaradka wadani uguna bedelaan xisbiga muhaafadka kulmiye mas'uuliyintan ayaa kala ahaa ambassador suhur xasan abiib siid aad heeyeen gudoomiyaha washington ee dalka mareykanka xisbiga mucaaradka wadani maryan maxamuud tiiriye xogayaha guud ee garabka haweenka heer qaran ifraax xisbkaahin hoggaanka cadaalada xisbigaasi safiye umar gudoomiye ku xigeenka labaad ee garabka haweenka xisbiga wadani iyo masuuliyiin kale iyagoo hadalkaysa kala daba qaatay ayaa waxa hadaladoodii kamid ahaa waxaan isugu nimid inaan commissionka baaq u dirno aad iyo aadna dhibaato ugu keen karaya in maxay hayd nabadgelyada gobolkan looni dirada in maxay hayd de gobolka wax yeeli karaya waxa ay daarantahay baaqasi waxa wayan waxaan xafiiska in maxay hayd xisbiga wadani wuxuu leeyahay xafiisyo badan oo in maxay hayd de gobolka oo dhan ku faafsan laakiin saymka qeyladana soo gaadhay ama dad naga midiba ay marxaati ka yihiin waxa weyn xafiisyada ku yaalay gacan libaax ayaa waxa soo weeraray masuulo ay ka mid yihiin Cali Maxamed Cilmi wasiirka xigeenka xanaanada Umar Shaaib wasiirka ganacsiga Salteeko Maayarka iyo Xasan Shahar marka afarta qof ee imika in maxay hayd magacyada aan idin sheegna waxa weyn nimanka weerarka adag ku haya in maxay hayd in Cabaaye Cabaaye in iyo kelinka marka waxa aan doonayaa inaan baaq diro baaqasi waxa weeyaan in faraha laga labo xafiisyada ay u dhanyihiin haddii doonay xafiisyada ay furtaan oo lacag haystaan ama awood isticmaalayaan way furan karaan xafiisyo iyagu ay leeyihiin campaign ku nooga socday oo ku yaalay gobolka Cali Baax gaar ahaan xaafada Sheekh Nuur kuwaas oo faragelin badan ay ku hayaan xukuumadu gaar ahaan wasiirada la tilmaamay waxaanu si sharaf iyo karaamo laba ugu codsanaynaa komishanka doorashooyinka iyo ciidamada amnigaba in talaabo sharci laga qaado ay ka taagan tahay xafiisyadii la furay ee xisbiga wadani inuu kulmiye intuu yimaado sidii meel cayayaan laga buufinayo inuu rajigi ka bedelo dadkii mas'uuliyiinta ahaa iyadoo ka maqan yihiin shaqaalihii looga tagay ay ku soo weeraraan iga shaqeynaya in rajigi ay ka bedelaan waxaanu leenahay waxaasi wax lagu dhaqmo maaha wax dad lagu kasban karana maaha wax maxaa ku raayay umada lagu soo jeesan karana maaha hada laga daayo faragelinta guriyaha la kareysanay oo lacagta naga baxday hada laga daayo faragelinta gaar ahaan labada wasiir ee matelaya deegaanka meesha ka soo jeeda iyo xildhibaanka Shaahir iyo Cali Gardheer iyo Umar Shaaib Xamse Jaamac Hussein Awoow Star TV Hargeysa